السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي سودة وهذا وولاشين أم منصور. أم منصور ما أنتم حايدين وضع ما أنتم حايدين وضع موضوع أدي أد معرتي يدين عجبي دانو قبل فربضنا ويجعلهين قبل فربضنا ويكسو هرجيدان سودة ويسو قب كذا شيء حق حودا هذا بيا هذا كله قفل بي وحوج عليا برنامج كنا سيجد قلينا انتو حق قريسا ويجي كوبات ما انت اديك اديسي انتو حق قريسا ويجي لبات ما انت اديك اديسي انتو حق قريسا ويجي سدحات ما انت اديك اديسي انتو حق قريسا ويجي افراف ما انت اديك اديسي بش هو افر ويك افر تاس بش قضاء استعمال ايسا وقبل اوك محي عمتا ما اعن قبر كستو قبر حاجر تقام بأوغيب محي بيلتا محاة تكانك وقبحو محاة ويقي كفلان محاة قدار وباهانتهاي ميقا حبي عانا وباهانته وحسن المؤقو قبادا شقي إشقلكو مالعرينتان كو قبادا سوا إن إسو سو إستو وإن ترينك سو كرتو وإن سو حساب ساورتو محاة عانيقي يقفلان محاة عانيقي معرتي يقبحي كرا ويقي ميقا ويقي عنا ميقا عن ويقي عني كرا ميقا عن هبينك عني كرا ميقا يقفلان وإن إقاتا عانا ميقا حبا وباهانا وحسن قبادا شقكو مالي ما فهمت bayoyno inta badan aad iyo aad maaratay ayaa maaratay waayahan tanbeeto aan bisi u ahay runta markii laga sheegana de qofka bilaadanka ah markuu yahay qof shaqeeyo oo maaratay waqtigiisii maaratay gatay uu dhib badan yahay sababta aniga waqtigeygii ayaan lacag ku bedeshtay meel ayaan u shaqeeyaa waqtigaadii ayaad gadanaysaa qofka markuu shaqeeyana waa adoon ma fahan oo shaqadu waa adoonsiga kaliya maanta dunida korkiisa ka jira in la is adoonsado waxay ka macno tahay markii aad adiga qof ama shirkad u shaqeysid sababtoo waqtigaadii ayaa lacag siisanaysaa marka fursadahaadu way yaraanayaan xor ma tihid waxaad rabtid ma samayn kartid adduunyadu way iska mashquul badan tahay way iska dhibaato badan tahay sidaas darteed inaan videoyaal aan duubo way igu adag tahay anigana shaqsiyan caajis fara badan ayaa dhanka youtube-ka waayahan iga saaran runta haddii aan ka hadlo sababta youtube-kayga inta badan brogaraamyada aan kusoo gudbiyo ama brogaraamka ugu weyn oo aan kusoo gudbiyo aan jeclahay inaan soo bandhigo ama aan jeclahay inaan ka hadlo wax walba waa laga soo hadli karaa wax walbana waa la samayn karaa laakiin ani Uma Mansuur ahaan waxa aan jeclahay inaan ka hadlo ama waxa aan jeclahay inaan soo gudbiyo waxa waaye dhaqaalaha isku filnaashada qofka soo xor u noqon lahay qofka soo xoolo ku filan u heli lahay qofka soo wixiisa u dhaqaaleysan lahay adeego kaleeto qofka inuu xisaabtamo waxyaalahaas ayaan jeclahay inaan ka hadlo waxyaalahaasna ma fahantay waa wax igu soo orodo maahan waa wax u baahan qorsho waa wax u baahan ma fahantay howl badan ayay u baahan tahay dhibaatada kaloo meesha ka jirta waxay tahay inta fara badan negatifkii aad ayuu hadda usoo badanayaa oo gabdhihi inta badan dhaqaalihii negatif fara badan ayaa ka dhaadhacsan dadkeena maaragtay weli jahli badan ayaa dhanka dhaqaalaha nooga jiro meesha markaa aragtid
dadka cadaanka oo dhaqaalaha ka hadlo videoga ay dhaqaalaha uga hadlayaan wuu ka daawasho badan yahay videoga ay waxa kale uga hadlayaan videoga maaragtay oo adeega uga hadlayaan iyo videoga kaleeto oo waxyaalahaas oo maanta dadka kale markaa u fiirsatid ama cadaan ha noqdaan ama carab ha noqdaan markaa fiirsatid waxyaalaha ugu badan oo videoyaashoodan youtuberka inta badan aan ku xiranaa waa carabta iyo cadaanka aada u fiirsadaa. Marka cadaankan waxaan ka fiirsadaa waddankan aan degana Finland gabdhahaan fiirsadaa carabtana maaragta carabta waan fiirsadaa maadaama caribiga aqaano. Sidaas darteed videoyaasha maaragtay oo ay soo geliyaan oo kaleeto waxaa ugu daawashada badan waa kuwa maaragta dhaqaalaha horumarka ka hadlaaya waa kuwa kaleeto way ka daawasho yiriin dadkaan ka hadlayana dee waa dad tegay oo caanka ah waay marka anaka laakiin dhaqaalihii negative fara badanaa ka aaminsanahay dhaqaalaba haddaa ka hadlaysid waxaa lagu fahmaa inaa yacni wax xun inaa ka hadlaysid marka horumarkiiyaan xumaan u aragnaa xumaantii iyo faqrigii iyo deyntii iyo kala cararkii iyo bilaa nidaam daradii iyo bilaa qorsho la-aantiina horumar ayaan u aragnaa. Marka maanta sidaa marayno adduunka dhan waxaa idindhaa dhanka dhaqaalaha markaa ka fiirino xaalad adag ayaa lagu jiraa. Horta waxaan idindhahay dhaqaalihii dhulka uu gala dhaqaalihii dunida doolarkii bidaarkii cirkaas isku shareeray hawadaas intuu tego wuxuu riyaa isoo qaban karo adduunka wax kastoo lacag taalay saasuu intuu u dulmaray cirki iska tegay boqolkii doolar maanta waxaa lagu dirayaa waddanka Finland ani aan joogo 112 euro aa maanta boqolkii doolar lagu dirayaa waa dadka xawaaladda ka dirsado dadka aan xawaaladda ka tirsana ayagana boqolkii doolar waxay ku dirayaan 6 euro waa maanta oo bishu ay tahay maaragtay labaatankii bishii 7/2022 saacadda hadda aan videogan sameynayo dahab warkiisaba sheegin dahabki dhulku galay maanta gabadhii lacag haysato oo kayd meel u yaalo maanta u aynaysaa gabdho fara badan waxay ku leeyihiin haddii lacag meel la dhigo maanaha wax gadan karo maanaha dhul gadan karo maanaha sheer gadan karo wax walba waa qaali wax yaraa meel dhiga wax walba waa qaali wax yaraa meel dhigtaa laakiin fursadda mar bay imaanaysaa haddaa wax haysatid fursad ma weynays laakiin haddaa gacan banaanta fursaddii markay imaato waxba ma qaban kartid gabadha maanta fursadda haysato oo maanta lacagta haysato oo maanta helaysa inay dahab gadan karto dahab inay gadato ayaan kula talinayaa. Soomaaliya haddaa u dirsatid garaamkii waxa uu ka marayaa Singapuuriga ama Baxreeniga dahabka ugu qaalisan wuxuu ka marayaa 56 dollar garaamkii. Halkaasi haddaan u kacno Dubayna garaamkii wuxuu marayaa 54 ka ugu qaalisan. Marka aad u dahabka usoo jabay waddanka adi aad joogtid Finland oo kaleeto ma ku helaysi intaas sababto qofkan dahab uu mar hore soo gado haayaa lacag badan uu ka bixiyey ma rabi inuu lacag yar kaa siiyo qeymihii shalay markuu dahabka kacsanaa uu qofkan gadanaa sababto asaga lacagtiisii uu kasoo bixiyey ayaa ah. Laakiin halka ciladoo maanta jirto waxay tahay haddaa yuuro haysatid oo aad rabtid inaad dirtid oo doolar ka dhigtid meeshaasaa adiga dhib kaaga imaana sababta doolarkii cirkaas uu tegay yuuradina dhulkee tagtay marka meeshaas waxaa ka imaanayo qalal fara badanaa ka imaanaa meeshii 1,000 euro uu shala ka ahay 1,000 iyo jarjar maanta 1,000 euro haddaa 1,000 dollar rabtid inaa 1,000 euro u bedeshid adaa lacag badan inaa ku dirtid lagaa rabaa. Marka wax ee maaragtay faa'iido saasa kaleeto ma keenayso laakiin gabadhii u fekerayso ka dhanka dahabka ahaan maanta haddaa 1,000 dollar haysatid oo aa dahab aan ku gadanaa tiraadid 20 garaan markii maanta aa ku dhufsatid 20 garaan oo dahab 54 wuxuu kuu noqonaa 80 dollar. Marka maanta gabadhii rabta inay dahab gadato maanta fiican inay gadato gabdho badanaa waxay dhihi jireen mar walba horta waxaan la yaabay gabar markaa dhaadid salaama bank soo furo waxay ku leedahay salaama bank haddaan furto lacagta ku shubo sidee hadhowti lacagta u isticmaalaa ayadoo akoonkii furan ee jaa waxay ka fekeroosaa lacagtiina isticmaasho oo waxyaalaha aan la yaabay yacni dadkeena khaasatan dumarka waxaan ugu badan minuska inta badan aan u ordaynaa buluska wuubana dhibaabo minuska dhankiisa aad u jecelna
أكونك دا لعكو شو بسي واستعماله وحمر كاميل لغنيسيد وقتي على سيا دانا اللو ديغا فرصة للسوغا لكن هدا ربتن مرقون كستا مينوسك أو بضان تاي وحا كفاية ديزي مينوسك مالي هذي اللي مينوس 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 أضاء أدون كامارتكو كردا معنا مركا قوادي شال سلامة بانكي فراتي دورك مركو جبناي يورو ده ايفل ريدو كوش منيسي ما انت هدي سلامة بانكي جيدي مادام دولار والعقد كجرتو سوماليو كالاتي وحقوقا دي اغنيسو رخيصة اوتا بيل كيو كالاتي ماشي حد انت كدير الليد او افر بقالو دور اي كدير الليد افر بقالي صدن اما افر بقالي افرتن هالكاس مركي كسارت افر بقالو جوستا لوغا سارا افرتن كي صدن كي اوسيف جروبه مركا شالاي عدي او حكوشو باتي سلامة بانك مانتو اياد فايدة دي هي ستا اما مانتو اياد فايدة دي ويلينيسا لكن هدي شالي ابكا فكري سمحان سلامة بانكي كفرانا سلامة بانكي هدي انفرتو وحبكا من فايدة اي محايا يلي العاق تساو استعمالها وحب فايدة مالي فرصدوين فاربادانا يا صوص عدو او ميلا بادانا صوص عدو او دولار كمركا ميل لغتيد ودنكي هدا دولار لغتيد اما سلامة بانكي حنقطو اما اكونا دا هاتو عصبو صوبة حي حنقطو oo dadka lacagta dirqaasatan anaka fursada aad u fiican oo waaweyn aan loo soo wada ilaahay dadka maarta noo soo wada ka abaal mariyo markii fursada aad dabkay saarantahay ay dabka ka soo kacdo oo miiska la soo saaro waa in la soo wadaaga waxay tahay in sida uga faa'iideysan kartiin laakiin waxaan idin hayaa gabdho adamaanta lacag haysatid waa kula talinaya oo waliba dollar ah ama euro ha noqoto sawtu maanta daabku jaban yahay laakiin daabka xaalkiisu sidaas ma ahaanayo adiga maanta marka raqiis ku gudatid dad waxa jira waqtigan kale wax gato oo qaasatan dadka daabka ka ganacsado maanta kale daabka gataan meel ay digtaan birtu markuu lacagtiisi hore ku noqdo oo maarta dollarka maarta uu soo dego oo adduunka maarta xaaladiisa ay dhanka dhaqaalaha xasilooni sameeso ay gadanayaan kadibna lacag fiican ay ka faa'iideeyaan marka hadaan maanta lacag haysatid marna waa ku bilicdaada waa ku xaragoonaysa marna de waa hanti meel ku taalo bugtaana meel walba la yaaqaysiin iyo bugtaan inta wada gashateen aroosada ku wada joogtiin oo maanta snapchat iskaga duubaysiin oo maanta bugtaan iskugu wada faanaysiin war gabdhow bug faa'iido male war waxa ogaataa waliga naftaada ha qiyaanin ani maanta marka ka tiin buga ku soo xirto oo jijimo buga iskaga ka soo buuxiyo adi intaan ku qiyaanana isqiyaanoyo marka adi maxaa dareemay hadaad wa naftaada maarta maanta adoo qof noola oo ama ciir qaada ama shaqeeso ilaahay naf ku geliye damir aaleeda hadaad wa maanta awoodinin waxa adiga ku labisatid xataa hadaad wax weyn tabicin labiskaadi hadaad gada karinin maxaa ka noosha muhiimada aa ka nooshahay ama muhiimada maarta aa koonkan u joogtid inaa wax leh inta ku soo gala dabada la ka sii baxaan miya waxaas wax soconaya maan marka hadii xataa aadnaan awoodin inaa waxyaalo waaweyn qabatiin oo nolosha maarta isbeddel weyn ha sameysiin oo nolosha maarta wax weyn ha ku soo kordhisiin ani waxaa idinkula talinayaa xataa kista yaraa ku labisanaysid waxaa ku kis yaroo dee u qalma naftaada ka dhig sababto qofku wuxuu cuno iyo wuxuu wato ayuu ka turjumayaa maanta ani markaan bug wato dee anaa buga because naftaydiiba daa u quuri waaye inaa xirto faraantigaas halka garaan oo gacanteeda ku jiro haddaan bug ka dhigo dee maxaan ka noola qiimaha nafteyda ee leeda maxay tahay marka isku day inaa naftiina qiimeysiin qof walba waa meeshu asi isgeeyo haddaa adiga low iska dhigtid oo notina iska dhigtid nolosha notin ayay kaaga dhammaane haddaa adiga hay iska dhigtidna hay ayaa noqone qof walba maanta wax haysto ama gabadha deriskaada wax haysato waa gabar maarta ayada nafteeda karaameysay carabtu waxay dhahaan man sharafa nafsuhu huwa shariif qofkii naftiisa sharfo waa shariif marka isku daya naftiina inaa sharaftiin indhaha isku qabta ayuu tooyin gala wax aruursada wax meel dhigta haddaadan xataa wax weynaada meel dhigi karin oo ayuutadii 200 iyo 300 iyo 500 aa gashay aad rabtid inaa ku dalxiistid ama rabtid inaa guriga ku bedeshid ama aad rabtid inaa deyn aa ku kala dhiidhiibtid walba waa salaamo banki furo $20 $30 $50 $40 ku shub maalintii kuusku noqoto oo daabka saano kale u soo jabo daab fiican ku xarigootid raasmaalna ku ah marna waa bilicdaada marna waa baxsigaada daabka ogaada marna waa bilicdaada marna waa baxsigaada marka maalintuu jaban yahay ha fiirinin beri ayuu cirka tagayaa
maanta dadaa gadanaya, maanta markaa garaankii 50 doolar ku gadatid, berito markuu sidiisi ku noqdo adaa faa'iido qabo. Waxaana la rajaynayaa dadka maaragtay daabka ka hadlo iyo dadka daabka baara intaana hadda ka ogahay inuu daabka xaaladiisa kusoo noqon doono shirka soo socdo oo maaragtay kuwa caalamka maaragtay Maraykanka shiraha lagu qabtaa dhowrkii biloodba mar shirkii bishii horeeto ay qabteen markay waxay kor u qaadeen faa'iidada waxyaalaha maaragtay ay kor u bedelaan. Marka waxaa la rajaynayaa hadda shirka soo socdo inay xaaladda deji doonaan oo miciishada maaragtay iyo dhaqaalaha adduunka maaragtay uu degi doono sababta daabkii uu dhacay sheerarkii maaragtay waaweynka ahay faa'iidaday soo saarayeen ma soo saarayaan sababta lacagii oo dhan iyo wixii oo dhan adduunka way iswada bedeleen. Marka adi markaa maanta isku daydid inaa maaragtay ka fikirtid alla wuu jabay mmm wuu sii jabaa midna ogaada mar walbana waa idiin sheegaa gabdho fara badanna way ugu naceen. Gabdhoo wax markaa gadanaysid hadday dhul noqoto, hadday dahab noqoto, hadday noqoto maaragtay wax kaleeto, wax markaa gadanaysid ku fakar inaa waqti fiican haysatid. 2 sano, sanad, 3 sano, sanadba sanadka ka dambeeya markaa haysatid dhulka qiimihiisu uu sii kacaa. Dahabka hadaa maanta soo gadid ma loo baahna inaa beri iyo beri dambe iyo sanadkan iyo hadaa gadaysid waxba kama faa'iideys sababta sanadka waxaa laga dhaqaalaa inuu sidiisa ahaado daabka inuu sii dego ama sii kaco hadduu kaco waa nasiibka hadduu degana inaa gadid waa laga fiican yahay. Laakiin maanta markaa soo gadid meelaa dhiganaysaa ilaa sanadka soo socdo kale hadaa haysid faa'iido badan ayaad ku qabtaa. Shalay daabka markuu garaankii maraya $30 iyo markuu $40 iyo maraya dadkii gatay maalmihii daabka markuu hadda kacay oo suuqa geeyeen lacag fiican oo daabkooda u noqday. Marka isku day maaragtay inaa wax meel dhigatiin hadda waqtiyadan samarkoo kale wax walba waa la soo jebinaa, wax walba waa la soo raqiisinaa, yaa ka faa'iideysan karo lacag qofka haysto. Haddaada laakiin adiga lacag ba haysanin oo shalahaada meel wax dhiganin, faa'iide fursada marka imaato waxba ma qabsan kartid. Marka mar walba waxaa ku calaacale allah dukaamadii waa la soo jebiyey, lacag ma hayo, alla lacagti goormee soo dhici doontaa, noloshaada uun haddaa ku jirtid miinus uun wax ay faa'iido soo kordhinaysa male. Waa walaashiin Uma Mansuur, waxaan rajaynaa gabdhihii badnaa dhaqaalo igu waalay videogan inaa sheer garayn doontiin, commentigiina raayigiina igula wadaagi doontiin videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Waa walaashiin Uma Mansuur.